نصاب حيطانه واي حلي وانا ديقو مهدسن ان ديقانكا وعادي ماريكا سو تشيدو ان هادالك لدوان باكا صوب حي وضياش داقن كاهدلي ان وحي شايقان اني ان دي ارغوسي اي سمين دونان حالكن كرانا وضيالك لاهدلي حال بيك بحيين وضياش ديقان كان يسكو جوابي ان ارين تاسو كلا واسامين كلا تحاري قيسة ان ادونا حلي بانك ديقان كاتاي سادو عرق تاكل دونا شاهدتك ديقان كلفتود ortaanu een de xiliban baanahay dad baanay soo doortay iyaga aan matalax marka ay xuquuqdoodu maqan tahay waxaan jeclahay inaan albaab kasta iyo meel kasta u garaaco waliba aan kor u hadlo een dabcan sax iyo qalad kuma taageerayo laakiin marka ay qaldan yihiin waxaan jeclahay inaan si hoose qaladaadkayga aan u saxno way mana jecliya anigu mana yihi dadka dadkiisa u jawaaba een haddii kuwii hadlay iyo kuwii xaalka bixiyay ay noqotana anu waxaan dhaliilayaa kuwii xaalka ka bixiyay laftigooda waayo maalinna cabdimaalik arrinkiisa kamay hadlin inuu in laga qaldan yahay may sheegin may booqan kamay hadal sababay markaa xaal uga bixiyaan ma jirto aniguna dad baan matalaa sharaf bay iga mudihiin oo dadkii halkaa maanta waxaan ahaa iga dhigay marka ay xaq leeyihiinna kor baan u hadlay marka ay qaldan yihiinna dee miidiyaha ka caayi maayo xaalna ka bixin maayo telefoonadoodaan garanayaa iyagaan la hadlayaa waan u yeedhi karayaa waanu saxaynaa oo dee cabdimaalik laftigiisa dad baa yidhi hala dilo hala toogto xildhibaan uu leeyahay dad buu leeyahay dee cid xaal ka bixisa may jirin sababaan intan halkan usoo fadhiisayo dadka degaankayga aan idhahdo xaal baan uga bixiyey ma jirto haddiise ay qaldan yihiin halkan uga sheegi maayo waan garanayaa habkaan dadkayga wax ugu sheegayo iyo sidaan qaladkooga u saxayo way xildhibaan